مدحونها سومالي لان مدان موسى بيحي عبدي وما انت كقيب قلي حفلت غلين تمين ده تفعاد ده تطبيه تملاده كبحيسا جامعات تعمود اي مقالة دبورة ما يسا مركاسين هل كاسي قد بدنا اي بران تابان اسا كتشي دي اي اي قورين تي مدحونه وحو هنبالي او درار دي لكال دوان كغلين تمين اسا جامعات داسي عمود وحن هنبالينا يا رمان ارضي دا مانتا كو قلين تمين اسا هول كان جامعات عمود تعب كبضل صوق waxaan boqadinayaa waalidiintooda soo tacabtay waxaan baryeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ee qarankana u soo saaray dad mutacallimiin ah ardayda maanta joogtana halkaas soo gaarsiyay dhamaantiin hambalyo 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 madaxweyne biixi waxa kale oo uu ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii elf weyn soo arrintaasi faahfaahinayaana waxa uu yidhi ayaa la yidhi culimada halkaan u baxagtaanki كوبية تون شيخ درب إير شيخ صوفي أنا على الجوهر البراوي هبل أول شيخ خرب كوبية تون عشيف لي وحي واس وجب جبوه أنا أقسم بسوي أي كسي هوشي دور ده وقت تجيب ولا وهذا ونجا هاري ما يستنى على الأم بينه أي تاتي هذا أنا وانا حكنا وخش عادي حتى كيس صورة وين وتشوف إلى الأم بينه إيه يقول سي تي كلا صورة كلا أي أنت سو غير حكم يا أنت سو مجا oo ah ki walaad intayba magtiisa oo dhan halasi qoyskii lahaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa si wata ayaa waxa kale oo si dheer uga hadlay isbeddelada ka urtay dalkaasi Itoobiya waxaana ku tilmaamay goorhin geeska Afrika intii la doortay ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya wuxuu keenay oo ku dhawaaqay fikrad aad wanaagsan oo ah la wada nabdo hal la iskaashado hal la walaaloobo geeska afrika ka baxday waatada oo isbaad horaba Soomaaliland taa waa u taagday abidba waa u taagday haddana taa waa ku hambareynayna waana loo go'o halkan waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliland oo dhan gees ila ka gees oo koow ka tihiin ardayda halkan fadhida iyo gobolka awdo hadii waxa jooga dalka dad badan oo Itoobiya ah afka doonaya ku hadla waxaan codsanayaa in dadkaasi ay ammaan ku joogaan dalka Soomaaliland oo aan loo dhaqmin sacadnimo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi maruu ka hadlay dagaalka Tukara ayaa waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan shacabka iyo guud ahaanba labada qalgole wakiilada iyo guurtide ay arintaasi Tukara qay ka qaateen nabadayn xukuumadda Soomaaliland ma hay waxay culimadiisi iyo labadiisi gore iyo waxa yaqaankiisi iyo ardayda soo dhawaa tiriye aynu nabad ka raadinno arna waa qaadanay nabad baan ka raadinay way afto way way adkaatay waxa imika dhexdhexaadintii ku jira eegad iyo AU da iyo safareed dowladaha waaweyn oo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland waxa kale oo mar labaad u ballan qaaday in dhismaha jidka isku xira Boorama iyo Jabuuti la bilaabi doono marka la dhameeyo jidka taga Ceeri Gaabo waxay noo ballan oo wasaaradda wadada jidadkuna ay qabtaa amarkeed hay'ad wadooyinkuna qabtaa wadada Ceeri Gaabo maanta oo aan filayo inay sanad iyo bargudi ku dhameynayaan haddii aysan u socoto iyo awood tahay inuu ahaato maalinta ay dhammaato qalabka iyo lacagta iyo miisaanka loo soo wareejin doono wadada Jabuuti oo tartan madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan shacabka Soomaaliland u yimaada waxbarasho caafimaad dalxiis iyo ganacsi ee ka soo jeeda dalka Soomaaliya ee lagu soo dhaweyn doono guud ahaanba Soomaaliland waxaynu aad soo dhaweynaynaa dadka waxbarasho caafimaad safar deegaan dalxiis inooga yimaada walaaladeenii aynu Soomaaliya isku ahaan jirnay markana Soomaaliya Soomaaliyeed nahay waa dadkeenii sida ay ku yaadda Soomaaliland iyagana waa soo dhaweynayna wax olaada riga dhexdeedana Maxamed Xasan Ismaaciil bil telefishanka Ariel magaalada Boorama.